weeyarimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani ee maxamed sadiiq dhame maanta waxa sheegtay in lagaaga yeeray saldhiga dhexe ee magaalada hargeysa ujeeddada lagu yeeray maxayd ujeeddadu maanta sagaalkii subaxnimaa ayaan tegey saldhiga dhexe markaa taliyaha qaybta ii yeeray oo ii sheegay in halkaa ay eeday ii taal eedaas waxay ku saabsanayd oo ay ahayd dacwad uu qabay guddoomiyaha hay-adda caymiska ninka saliban bukhaari la yidhaah oo ka cabanayay waxa weeyaan warqad uu sheegay in lagu faafiyey facebooka warqaddaasi oo runtii ahayd warqad xigasho ah oo aanan anugu aan ahayn aniga mid mas-uuliyaddeeda ah oo ah mid xigasho ah oo aan ka soo xigtay institution kale oo aan anugu caddaynteediina geeyey saldhigga runtii horta layligu biyaha kashiisa ka jiru kadida hay-adda caymiska iyadaa markii hore sharci jebin ku bilowday shaqadeedii oo ku iba furtay sharci darro markii ay baal martay dastuurka qaranka qodobka 12aad dastuurka oo sheegaya somalilan inaan ahayn molibali market ay tahay free market oo qodobkaasa nasiib darro saliban bukhaari oo waxa weeyaan 15 sano gola wakiilada dhex fadhiyeyna aanu ixtiraamin una kasay oo way sameeyeen inay bishii 9aad dhexdeedii hay-ad shirkad leedhaa amaana insurans ay siiyeen caymiska gaadiidka waaweyn iyagoo aan marin brosijarkii saxda ahaa taas oo golaha wakiiladu ay muushin ka keeneen ay diideenna maxkamadda sare iyaduna 18kii bishii 9aad inayna qaraarisay oo qaraar ah soo saartay laashay heshiiska amaana insurans ay ku siiyeen hay-adda caymisku xisbi ahaanna doodaasu maanu qayb ka ahayn oo aanu ka hadlaynay in aan ganacsiga somalilan aanu noqonin mid monibalia ee uu noqdo mid free markida oo xora oo xalaala oo ay dadka oo dhan u sinaadaan fursadaha dhaqan dhaqaale ee dalkan iyo dadkani wada leeyahay in ummaddana ay ahaasho sinaan iyo cadaalad waan maqlay bukhaariyo hadlayoole haddii tallaabo laga qaaday waa iscasilaya waxay ahayd baynu iscasilo markii uu sameeyey sharci darrada ee uu haye shirkadda gaarka ugu xidhay kootada isagoo dastuurkii qaranka baal maray xeerarkii hay-adda jebiyey oo ay ahayd inuu isagu marka hore ixtiraamo annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay ummadda somalilan in ay u siman tahay khayraadka iyo dhaqaalaha dhexdooda yaalla waxaana damaanad qaaday dastuurka inaga dhexeeya aynu qaranka ku nahay in loo siman yahay dhaqaalaha qaranka in waxaanaanu arkaynay hay-adda caymisku tallaabada bishii 9aad dhexdeedii ay qaaday inay sharci darro ahayd sharci darradii inay ahaydna baarlamaankiina waa ka sheegay imuushin ka keenay maxkamadda sare oo meel ka sarreysa aanay jirinina sharci ahaan iyana waati qaraarka soo saartee laashay horta taasaa dee saleebaan sharci darro ugu filano ay ahaydba inuu isagu maaragtay garwaaqsado laakiin anugu dee muwaadin maan ahay nin xisbi qaran ku jiraan ahay waana la eedayn karaa waxbaan eedayn karaa dee hay-adaha dhexda noo ahee qaranka ee maxkamadahana waanu iska difaaci karnaa looyaradaydu way joogaan maantana dee wixii statementkii nooga looga baahnaa waanu isqoray inkastuu isagu aaminsan yahay in ay weli maxkamaddii geel la jirto oo waxa weeyaan qabo oo xidhii ina salabaan dafla iyo siyaad barre ay weli somalilan ka jirto uu aaminsan yahay oo ay ahay markiiba brosijarka loo maray in la yeedhaaba uu xaaraan ahaa oo taliska guud ay ka timi oo waxa weeyaan salabaanna aanu loo muwaadin nahay oon loo mas-uul nahay waxa uu ka cabanayaana waa wax sharci darro ah waa wixii hay-adaha qaranka ugu sarey maxkamadda sare diiday xalaal iftin baa la qashaa hadduu doonayo hay-ad xalaala oo ay ka soo baxayaan shuruuc xalaali waa marka hore institutionkiisa inuu daahiriyo oo ay waxa weeyaan ay daahir ka noqdaan waxa uu isagu dee kashiisa ku jiro ee uu ka shakiyey ee uu tuhmay ee geeyey dee waxa weeye saldhigyada marka waxaan aaminsanahay ummadda somalilan iyo qarankan adeer weyn wada leenay annagu waanu idinku ilaalinaynaa tallaabo kastad qaadana dee waa lagaa daba imanayaa waa la sheegaya qalad ahaanteeda iyo sax ahaanteedaba marka bishii 9aad dhacdadii jirtee laga soo gudbay ladhka soo kiciyey ka gami waayey anigu ma garanayo laamaha sharcigana si wanaagsan baan maaragtay su-aalihi kaga jawaabnay 4 saacadood baanu saldhiga dhexe ayaan joogay taana runtii waxaanu arkaa uun in iyadana dee ay dee lama cadaaladeed jiraan laakiin warqadda uu ka gami waayey bukhaariye uu sheegaya waa warqad xigashaah inustitutionkii aanu ka xiganay
يا حاجة نجسوا قشينا هاي ده شرع قال وقيني السجى وطالع سدود دبجلا ييو هلك كله وكبر هذه الدنيا ييو لكن السجى وحاجة هاي إنه يسعسله هاي إنه استويش كان ماضي كرايو شقادة أنا ما قبان كرايو خبرت دي دي ملا إنه استويش كان ما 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 مسي وادي كرايو وايو تلعب دي كوا دي قادم با تي محكمة دوغوس الرئيسة قرن أي لا شبه إنه استويش كان هاي دعيمسك عقود شو قام مدح ما قاعدين مدحويني لما أنسحين برلمان لما هرجين شرع معها قوانا دي قرار دي وجوه رؤي وصو صارن محكمة دي سرال لاشي وبرلمان كادي إنت أنصاف فرحمية فلا حد وفلا ما دامو برلمان كنا أنا وأنسحين شوقتان كهيدن وشوقانا أنا شرع هينة تهيو مقعابد مدحوينه وأنو مرين برلمان كهيدن وأنسحيو يانوس عسليني إمي كابو عسليه دي وحوينو سقو ومضى كهرنا قاعد هلكو كله هاي هدي ورغدا العدين ويوارس عسليه محمد صديق دمه واحد شيكتي إن حقتنا تسوقت بسي حيشة هيد مركها محيك ويدين عيدن كبوليس كنت هتكون سكنة سلدك ده واحد سؤال اللي يجي ويدين ييون عبشة ده سليم بخاري أكو صابسا مشروع عفش المي ها كو تضع شركة اللوحة راي عايمس كجديد كواوين أي هيد إنه فش المعنى حق هيد وهاي ده هقرن كان كبو قادين إنه إني دستور تمين تنوع عصا قبطان أي تاني تهيو يجميهين يو حجشدا ورقدا وسقو كان واحد حجش تار وانو عضين والله ما شرعي هاي دي وكل حريري بليسك أجيب حمارو شيء يا بخاري ليلي قبيها كشي سكوتشرو كذا